gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda sharmaake axmed maxamed geele ayaa furay kulan howleed lagu bilaabayo saameynta siyaasadaha iyo shuruucda muhiimka u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda somaliland kulankanina waxaa ka qayb galay agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxeedyada badi wasaaradaha dalka iyadoona lagu lafaguray siyaasadaha iyo shuruucda muhiimka u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda ugu horeyna kulankaasi waxaa daafuray sharmaake axmed maxamed geele gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxaanu kulankani ku tilmaamay maalin weyn oo taariikh iyo barbila u noqon doonta helidda shaqaale xirfadleh iyo shaqo taya leh waxaanu xusay in saamaynta siyaasadahani u horseedi doonaan qaranka somalilan koboc iyo kaalin la mahadiyo sidoo kalena shaqaalaha dowladda u daadihin doonta jid horumar iyo hufnaan leh waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaynu isugu nimidnay kulan qiimo badan oo waa taariikh berbilow ah waxay noo noqon doontaa maalin weyn oo taariikhda shaqaalaha somalilan wax weyn ka bedeli doonta sidaad ogtihiin reerku markuu guurayo sahan buu ku guuraa saaka waxaynu bilaabaynaa sahankii geeddigar aynu u qaadayna shaqaalaha dowladda aynu u qaadayna kob iyo kaalin wanaagsan oo ay adeeg wanaagsan qaranka ku siiyaan 25 sano oo lasoo dhaafay shaqaalaha dowladdeenna waxaynu ku soo dhaqaynay nidaam barbilow ah iyo hannaan 19-kii aynu soo bilownay saaka wuxuu nasiibkii nagu simay dhammaanteenba inaynu taariikhda laba kaclaynta taariikhda isbeddelka inaynu dhammaanteen saaka markhaati u noqonno oynu bilowno shuruucda iyo siyaasadii dalkan lagu dhiqi lahaa odayaasha waaweyne qarankeenna iyo dumarka u soo adeegay laakiin inay ka baxaan uga baqayay siyaasaddii dhiqi lahayd markay ka baxaan howlgabka ugaalkuu ka bilaabmayaa daaduu ka bilaabmi doonaa dhaqaalaha halkay ka heli doonaan siday u nasan doonaan noloshooda inta ka dhina sidee loo ilaalin doonaa oo qarankii ay u soo adeegayeeni uga warhayn doonaa baa saakay noo bilaabantay dhallinyaradii dowladda jecleyd inay ka qayb qaataan laakiin dareemayay ciilkaa in odayaal iyo dad waaweyn ay joogeen saaka iyagana waxa u bilaabmi doontaa fursad shaqo abuur oo intii hore ka badan oo cid walba inu sagootino cid cusub oo soo gashaabay noqon doontaa mudanayaal waxaynu bilaabi doonaa dib u habaynta iyo dib u casriyeynta adeega bulshada la siiyo ama shaqaalaha dowladdu shaqo heliduun maahe shaqaalaha dowladda markaynu leenahay dowladdoonu ma adeegaana waa shaqaalihii bulshada loo jeeda waa adeegayaashii ummadda inaynu markaa dib u casriyeyn iyo dib u habeyn ku samayno shaqaalaha dowladda adeega ay ummadda siiyaan saaka waxaynu intaynu u fadhinaa inaynu 9 siyaasadood daahfurkoogii bilowgoodii joogno waxaynu sidoo kale u fadhinaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa laga yaabaa shaqaaluhu markuu soo galo waaxda iyo unuga iyo meesha uu ka howlgalaya inaanay awal u caddayn laakiin imika waxaynu bilaabi doonaa dib u habeynta iyo dib u hagaajinta saableyda shaqo ee wasaaradaha dhex yaalla shaqaalaha dowladdana waynu u bishaaraynaynaa inaynu saaka u bilownay wax wanaagsan oo noloshooda iyo moralkooga iyo ambabixintooda iyo mushaarkooga iyo aqoontoodaba kor u qaaday oo dhisaya taariikhdaa qormi doonta maalin maalmaha ka mid a waxaynu isku soo noqon doonaa shaqaalaha dowladda oo sharaf leh oo xilkooga xasaanadooda xoolahooga howlqabadkooga ambabixintooda diyaarintooda iyo soo gelidooda intaba shuruucadi ay ka qoran yihiin oo ay u diyaarsan yihiin min maalintuu albaabka ka soo galo shaqada dowladda ilaa siduu u shaqaynayo iyo bixintiisa iyo ambabixintiisa qaybta dhexe baa noqon doonta qaybta ugu weyn oo shaqaalaha dowladdu markuu soo galo inuu helo siduu u dallacayay siduu u horumarayay mushaaraadka ninkii 20 sano ka hor soo galay iyo kii shalay soo galay ay isku mushaarka yihiin in la kala saaray iskeelkii kala saarayay ee waaya aragnimada iyo aqoonta markay kor u qaataanba in mushaarkoogu kor usii kaco oo iyagu nin 20 sano shaqaynaya nin shalay qalinjibiyaanay isku mushaar noqon siyaasadahan iyo shuruucdani waxay noqon doonaan kuwa hagaya maamulka iyo dib u habaynta lagu samaynayo dhammaan shaqaalaha dowladda dalka oo dhan kulankanina waxa uu noqonayaa kii u horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa waa Idriis Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa